maleeshiyaad hubaysan ee ka tirsan jabhada TPLF ayaa la sheegay in ay aada ugu dhowaanayaan magaalada caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa kadib markii ay qabsadeen magaalooyin ku dhow magaalada caasimadda. Maleeshiyaada TPLF ayaa qabsaday magaalooyinka Dizii iyo Kabloja la yiraahdo qiyaastii 300 km u jira caasimadda. Dadka magaalooyinkan jooga ee Farakutuska ayaa sheegay in tan iyo xadii maleeshiyaada TPLF ay gacanta ku hayaan magaalooyinkan oo gobolka maxalada ka tirsan haddana ay u gudbeen dhanka magaalada caasimadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in jabhada TPLF ay ka barbar dagaalamayaan dagaalyahanno ajnabi ah oo dagaalka ku caawinaya sida uu yiri. Ra-iisul wasaare Abiy oo warbaahinta dowladda ka hadlayay ayaa sheegay in dagaalyahanno caddaan iyo kuwo kaloo madow ah ay ka barbar dagaalamayaan tii kuwa TPLF intii uu socday dagaalkii ugu dambeeyey ay ku qabsadeen magaalooyinka gobolka maxaarada ka tirsan ee caasimadda u dhow. Ra-iisul wasaaraha ma uusan sheegin waddamada ay dagaalyahanadan ajnabiga u dhasheen ama ay ka soo jeedaan. Dowladda Itoobiya nafsadahanteeda waxaa lagu eedeynayaa in dagaalka ay ku caawinayaan ciidamada u dhashay waddanka Eritrea.